وريس أنا ليا لأني دكتور محمد علي أو واحد دكتور كنت تخصصي عذر هذا حولها كلها إن واحد خصوصا دكتور كنا وقت كان سوق قبل جبي يصير مر كان الله دابعي أو قري بوق مركزي ليه هذا بوق هبراعة إن عذر هذا حولها كلها إيه ولي بداوين توده بوق أي دكتور كم بدأ وققته إنه مركزي قرأ سوق شقين بدنه كلا دوينا ملك كلا دوين كسوق قطعي هذا به دكتور كا دكتور محمد علي وحن روى تاريخي سوى قاوان مركو هوري هنا ندي سوى قد بيو كدبنا هاو شكلة يسيدو بوغان كبلاوي دكتور تاريخ نورولات كاقوان تعالنا السلام عليكم مقعي قوصة دحنوا محمد علي فارح وحن كودا شيء آقان جيجيجي وحبار شادي قرآن كاوحن كبلاوي تولا دا اللي يراها ميل هاتا شان يتوان كيلومتور جسا مقالة دي جيجيجي والله يراها فردحن له معلم بقى يديك جري معلم سيف الأورنج جري عشان يتبون جسول كان دكتور وان كتجي دهنا حول دقت بيرلي بنا هين كدي واحد جري نين أو أنقرابة هين والسودان دقنا قلبت بريج السودان مقالة دقت ظارف يمكن بقى يدي هذا إيه كان تان تد يرير قر واحد يدين بري إسكول كان يدين خد دريا سبب تانك كتجي ودان كسيدا سهيد وقت وحوها كن سجال بقول لحدن إيه كودي بانك تجي ودنك السودان بان وحوجا يرجوجي تيدنا وانك جد بي مصر بان وجد بي مصر بان تجي أدو لحدن كي كوبي لحدن كي كوبي لحدن بلاو جي سوان مصر تجي كل كا وح أنا قانون لها واحد جري شن يتوان جي سو قرآن كان دكتي لكن واحد ديرا مجرين أو دي اسكا سومالي بانها هل كا كل كان تجي واحد جرتي وقتي واحد عبد الناصر وجوجي الله نحرسته مدحويني مصر dadka aad baa loo soo dhaweeyay arday badan oo Soomaali wax ka tagan Soomaali Itoobiya baan meesha ku tagnay nimba si ku tagayba kolka waxa la yiri imtixaan baa la idin ka qaadaya ba levelka si la xadido meesha aad ka garisid iskuulka anuu kolka waxa ma aqoonin hata waxa igu daray oo igu xagga tacliinta igu dhibbadnay iskuul waxaan galay private oo dawladdu yaa lacagta iga bixinaysay maalintii ugu horeysay yaan garanay xisadii aan galay waxa ahayd yeedin carabiga la yeedinayay عنوانك وحوها اليمن السعيد يمن السعيد بان أفرت كي دقيقة كوري كي واي كلمة دي بان كوري واي كل كان ديدي دي مشاكل ده كلمة تجين سداسي وان أتكيستي وان كسي ودي كل كان سنة كي كوبي تمنات وح كوبي اللي حدن كي كوبي اللي حدن كي لبادي فصل بج يعني حلقي دراسة ده إيو حلقي فصل حبوا بريفت كي بنسي ودي labi iyo lixdankii ayaan deena imtixaan u fariistay imtixaankii muddada waxaan soo dhigtay ilaa dugsiga lixaad ayaan soo gaaray imtixaan baa layga qaaday deena kul imtixaankii layga qaaday waxaan galay sanadka labaad ee dugsiga dhexe waxaa laygu imtixaamay xisaabaad ingiriisi carabi iyo taariikh waxaankaas halma si fiican baan uga jawaabay deedna waxaa laygu sanadka labaad ayaa la gaarsiiyay ee dugsiga dhexe waxaan ku najaxay sanadkiina aduu labi afariyo lixdankii waxaan qaatay shahaadada dugsiga dhexe kadibna dugsiga sare aan u gudbay isagana waxaan qaatay saddex sano kadib sagaashan iyadu waan xanuunsaday dhakhtar baan galay kadibna waan dhacdhacay kolkan dhakhtarkii galay imtixaankii waan ka haray sagaashan iyo kun sagaal boqol lixdan iyo sagaalkii iyo jaamacadda galay darajo fiican baan keenay kolkaa darajadii aan keenay waadeedna leegay kuliyada caafimaadka xoolaha oo masar ku taal oo masar ku waa qaahira shan iyo toban sano iyo magaalada qaahira joogay dugsiga lixaad ilaa iyo jaamacadda waa lix sano kolkaan ka soo baxay waxay ahayd kun sagaal boqol toddobaatan iyo shantii ayaan ka soo baxay kolkaan dhammeeyey iyaa niman saaxiib ahayn oo iga hor baxay jaamacadda hortay ka baxay farca kale ka baxay iyo shaqo u tegay khaliijka kolkaas khaliijka cusbaa wuxuu waa halkan shaqo kuugu hayaa kaalay dhakhtarada waa loo baahan yahay kolkaana jawaab waxaan ugu jawaabay waxa iga dad iga baahan baa jira lacag waxaa ma taraysay dad in dhala baan ka imid xaafadayda qof wax yaqaanaa ma jiro kolkaa waddankii baa ku noqonaya waa yahay buri allah ku gargaaro waan soo noqday soomaaliyan tagay shaqaan ka helay saddex bilood kolkaan joogay waan u yeedhay dadkii aan u imid dartood iskuul baan ku daray jeergashaan ku daray hadda waa reero dhaqan على أي حال شغلتي دي هالكاسان كودي
laba sano kulkan joogaba hadana dawladdi ii dirtay ingiriiska laba sano aan soo joogay cudurrada dhulka kulaylaha iyan ku takhasusay xagga diblooma buu ahaa gaar ahaan shaybaar baa shaqadii shaybaar baa la ii baryay ilaana waa loo baxagana looga baahnaa kolkaan soo noqday aan soo dhameeyey deedna waxaan shaqo ka qabtay institute-kii weynaa ee soo saariyay tallaalka iyo cudurradana baari jiray qaybta virologiga ayaa la geeyey taasaan wax ka baray haddana waxaan virology waxaan sii raacay qaybta newcastle disease digaaga cudurrada digaaga viruska kaasaan soo saari jiray antigenka lagu baadho muddo kolkaan joogay haddana waxaan u bedeshay xafiis cilmi baaris ahaayo ku saabsanaa cudurradan ee gandiga la yidhaaho ama goshiga gandiga dhukaanka halkan la yidhaaho kaasi oo dhul ballaaran ka shaqaynayay kiibaan ilaa iyo sagaashan iyo ilaa dowladdii soomaaliya dhacda aan ka shaqaynayay kolkaa dhul aada u ballaaran baan ka shaqeeyey dad badan oo ajinabina waan la shaqaynayay baaris intii yaana shaqadeed u badneedma baaris cudurre ahayd runtii xaggaa kolkaan intaa ka shaqeeyey cudurro badan baan arkay aada u fara badan noocyo badan leh iyo habka loo baariyo nidaamkooda baahidooda epidemiology wax badan baan arkay niman ajinabina wada shaqayn jirna oo fara badan oo ingiriis u badnaa calayi xaal soomaaliya kolkay dhacday burburtay sagaashankii saddex sanaan sii joogay cudurradan baari jiray hay-ada badan baan u shaqeeyey oo ajinabi oo meesha yimid baan u shaqaynayay dhibaatadii dagaalkii ahli kolkuu batay ee laxamiiloon deedna ka soo qaxoon dhulkii asalkii usoo noqday sagaashan iyo lixdii shantii ayaan halkan shaqa u imid kolkaa markiiba shaqaa la isiiyey xafiiskii serbi baan ka shaqeeyey qaybta waxaan u qaabilsanaa baarista cudurrada xoolaha halkaa mashaakil badan baan kula kulmay waxaan horta u imid kililkan kolkaan nimid kililku laba qaybood buu ahaa yaani xagga aqoonta dhakhtarre ma jirin way yareen dhowr afar shan nin oo ka yimid soomaaliya mooyne wax dhakhtar soomaaliya oo wax yaqaana ma jirin oo xoolaha bartay kolkaa kalkaaliye way jireen waxaa xukumayay meesha uu ka shaqaynaya dhakhtarro amxaare u badnaa hataa oromo kuma jirin tigreen kuma jirin amxaari badidood ahaayeen iyagaa dhulka joogay kolkaa cudurradii kolkaan baarneen dhex galay iyagiina waxaad moodaa inay si iskolka soomaalidii timid inay si u yar na yar eryayeen oo yidhaha maxaa keenay meesha iyo waxaankaasi odhan jireen calayi xaal ma shaqaynin dood cilmiyaan galay waxaa haddaba u daraa oon aragnay dadkeennii laba gobol gobolka nogob iyo gobolka shiniila la yidhaaha kuwa ugu dambeeyey bay ahayn xagga aqoonta xoolaha dadka degan dhulkaasi maxaan ku aragnay dawada waxbaba kamay garanayn goboladani xuduudda lale soomaaliya way wada yaqaaneen cudurrada way yaqaaneen dawooyinkana way yaqaaneen wayna heli jireen kuwa kiinialena way heli jireen laakiin nogob iyo shiniile aada bay uga liiteen waxaa noogu darayd maalin maalmaha ka mid a degmada shiniile degada fiiq ayaa xilli dayraha oo intuu roobku aada u da-ay deedna kolkii kolkuu qaaday iyaa geeli ku dhacay cudurka dhukaankaa ku dhacay dhukaankii kolkuu ku dhacay ayaa deedna geeli wada dhimanayo iyo xafiiskii yimaadeen serbi noogu yimaadeen waxay yidhaheen waxaan rabnaa dawada biiman la yidhaaha dawada biiman la yidhaahna dawo geelba maaha way dishaa wayna intii hore way ku isticmaali jireen kolkaan weydiin war macnaha kelmada biima macnaheega ma garanaysaan haa waan garanaya dee waa dhimashiyo nolol midu dee hadday tahay hadaba timan ku dhimanayn inuu ku noolaanayaan haynaa ma kuugu mudnaa anagu taan ubaan dhaqaan taasaan ka soo gaan hadaba kuugu mudi mayno taa annagu dili mayne iska tag magaalada ma jiro farmashi dawo laa gatay mel wax la gataan magaalada waa bilbilo wey fiiq magaalada ma jirin kolka waa sagaashan iyo shantii weyaan sagaashan iyo shantii weyaan kolkaan diidna iyuu iska tegay haddana wuu soo noqday wuxuu yidhi dee war waxaan yeela garan maaye hashii haddaba hadday iga dhimato dee maxaad igu ballan qaadaysaan kolkaasaa nin askariga soo kaxayna hashaa bal u qiimeeya baan nidhi waa la qiimeeyey hashii intaasii joogtaa baa nidhi hadday dhimato toddobaatan iyo laba saaca ku dhimatay dawadu intaasi ku jiraysaay annagaa bixinayna waa la qoray oobigii baan u gelinay iska tegey geeli wuu tegey deedna kolkuu toddoba cisho geeli maqnaa ayuu soo arooray odaygii hasha dharaartii sidaana lahaa oo dhiil nus xoor yahay wada iyo xafiiskii noogu yimid kolkaasu adeere gacantiini baraka ilahayd hashii heblaayanka soo lisa geelina waan qarinaye in badan baa wada bugta wad baaba-aysa hashana tijaabeed waan id imtixaamaya bal inaad wax garanaysaa inaydaan garanayn iyaan idinku imtixaamayin dawadii hore naqaan ee bakhtiya nasiibkahaydna dee iyadana waad ka guurteen oo taadeed ku midaa waxba idinma weydiiyeen laakiin tan cusub awgeed baan saa idinku gelaya hashii way bogsatay geel badan baa haddaba bukee kaale imidoo lacag baan bixinayaa
وحي يكون في لندن كنا أنا أود شيء إن دات عصبي ما قعدت دبر كله ده أي إلا وضيق واسك وغير البادية غير البادية وين أرتفيق هب كاسان كبرري واي أنت هكذا بيتو سوي تفسير به شيني لان تغني هي دون ويقدر ريت شيني لهر تقول كان يد مقالة تولى ملا لا يرى دو حارة وقت الله هي أن تغني كل كان يمد وحيد أو يا وتا يا وتا التيم كيا وتا مد سومالي وما سومالي واحد قرني سيم سومالي واحد قرني سا السوق كلي إن الأكبر مرية دقوا ما نندق أرور تي بان تغني علوين وجيلو كعبي كل تغني جيلو أدب وحن سني يان هال أرجن أنت هال الكل كبر برتين بررتي وأدب برس مع لغة بررت ونيري كل كذا شو ملا نيس تح بلودهم دلني وذاتا كي هاشة وتواني ورهاشة سي مكوب بعدنا هاي باري بوليتي كل وين دمان يساعي وتعود عرفت الحالة دي هاشة بان دبي دي قد دقت كقعدني ميكروسكوب بان ودين أكو باريني إسلام مركي بان هرتي سكوب بعدني وحن سو صار عذر كي دكان كي وأدمودو كل كو حر تماري تبيع بيع ركوا هنا واحد لولو ملا يرا أما مرح ريال أورنجلي ده سعو سعودو وسالي قوة السعودو وأركه وذي وأن فيرين كل أنا سيف عنو أرجنين مكرسك وها جاجينه يعني بره هذا اللي فير هالكني هو أركو غازو أركو حرارة كبر إيه بيقولين ده هذا شمس ما قلاه بيقولين مس ما قلين هو يدي ليه بعد لأنه أضيال مش اللي هو قادني يرير كاها يعني ويهري بربك هاري بروح بقى يميده أضيال شو الصف ده روسو قلاه ميت ما مربان تصنع سانو تصنع ميدي نكون فهمين كل كيد تم بدي وين السود وين وحكم إذا أضي برنامج كم بقول شيرو حاجي موسى حاجي روبل الأورنج يا كم يدها؟ أذو دودي سيف هاش كده. دودي سيف كده تاي دودي سيف كبر تين دودي وانك بدل ذاتك. وياه كين دكتور وحي نوصل نقول إن هلكم حق عن تاي كشيرة وبوك أذو قرتي أذكو أورس عذر ذحورا كبرعة يسيد اللودوي. الواحد شعلان لها بوجن يسيد أذو فكرتي يحوج كعجلي يوم ما انت هل سيد سوق بجويسي إن ير إن إنه ماركتي كشخص. هو ما تسنتهي رنتي بوغاني وقت دير بوغاتي فكر ديرنا وو بعد بوغاني وجددي لبا شي بي اهيد لبا شي هي اوغو مهم سنة كو تدك الصومالي دي حول دقاتادا بل إلا توسو دوود مناسب كي نفق كون ديان إن أفكو دو حلو وقر أنا قا إنجريسي إيجي سهلنا قرال كيس لكن أف صومالي كل قادو بدشو وحو باهي تقرمنولش بدان ما قاعدو بدشو باهي على مدى بدنه بتشوف بهي وكذي بدنه في الصومالي لأن أدوم كإنجليز كأو بدنه لغو قرآن كل كا سببته لغو قرية واحد بل تدوينه هاسي هفهمان تدوين كان قالت كم استعماليان إن نجيل أنا شقق كله نف والبوح المناسب كي أرجع لغو مدي كيلو دلو مدي يانو لو كلاق إيو أنت لغو مدو لا بس شيء بقى يجا وجود درن الصومالي دهرت عذره دوي يقانا سفي عم بدت كان ويقانا على مدي سوي يقانا سفي عم بيكون شيء لكن دبعت هذا يجا هاي ستة وحوي dawadiina ma garanayaan oo si fiican uma garanayaan waxana ka daran intii lagu mudayba ma garanay neef muxuu u baahan yahay intee lagu mudi kara neefkan neefkii weyna waxa laga awrkii inuu 400 iyo konton yahay in irigti yareed inay 400 iyo konton tahay arigii masalan inuu naayshi tahay 15 ki kale uu 20 yahay loodi inay 200 iyo konton tahay inay 300 tahay miisaan kale duwan ba jiray dawaduna kaasi la shaqaysa kolka ilaa hadda aan joogno oo 2003 da waxay dib ku qabaan intay neefka si lahayn ma garanayaan aad bu cilid ugu jiraan wax wacyi galiyo oo u sheegana ma yeelin runtii oo hataa shalay sadci shakoor waxan ka nimid bulaale ilaayo maxaan ku nagaa shabir qodshishadeeda jidkan saaw maray dadkii aan ilaa sagaal qabaleeyba tan waa isku mid xagga doosash ma garanayaan dhibaatada ugu weyn ay sidii dawladu u shaqeyn lahayd taa weeyaa kolka nimankii kolkan hadaba ee arkay in xaaladii bariga arkay de waa 1995 iyo 6 iyani ila hadaba dadkan si loo caawiyo waa inay afkooda wax loogu qoro kolka safarka ku hubash kolkaas aan ku fahmay dadkii wala dhibtay arkay yaa dhibtay xalbay u baahantay ingiriisi ma shaqeynay kolka weyn afkooda wax loogu qoro cudurradii way garanayeen afkooda ugu qorin laakiin ninkii mutaallimka afka birak waxaad ugu qorisaa meel qowsa iyad ugu qorisaa ingiriisi cudurka magaciisa laakiin korka waxaan ku qoriyaa af soomaali cudurrada sidii loo baaray calaamadkoodii sidii loo baarayay dawadii la siinayay meeshii laga siinayay intiiba waa loogu qoray dosajkiya cudurrada dadkii xoolaha ku dhaca kuwa xoolaha uun ku dhaca kuwa xoolaha meesin gaara ku dhaca waanu kala sheenay cudurrada wixii talaalay iyo waxaan talaalahay sidee u kala duwayeen sidaad ku ogaanaysaa waan u sheegnay kolka waxa hadaba
dhibaato noqotay oo meeshii ku jirta ee maadaama aanu dadkii sidaa yahay afkiina aanu afkiina saa yahay wax hadana yaa la shaqayn baan hadana nay ardaydan jaamacadda ka baxaysa iyaguna dhinac kale uunbi ka yihiin ma garanayaan af soomaali cudurradii lagu magacaabay cudurrada af soomaali lagu sheego ma garanayaan kolkaa kii dhakhtarkee loo dirayay waxaanu soo joogay nin baa masal lagu yidhi cudur buu la weydiiyey cudurkan waa maxay buu yidhi wuxuu yidhi waa ilqod wuu garan waayo haddana maxaa kii kale u tago wuxuu yidhi waa dhuuqe kii kale u tago waa cashi midnaba wuu garan waayo saddexdii cudur buu mooday ninkii loo diray inuu saddex cudur yihiin waana hal cudur haddaanad afkii garanaynin dee hal cudur baad ka dhigaysaa toban cudur mana jiraan wax jirana maaha kolka ardaydii si loo haga jaamacadda ka baxaysay waa in iyagana loogu dhigo af soomaali waxay la shaqaynayaan soomaali bay la shaqaynayaan dadkii soomaalida dee kon ingiriis bay ku bartaan jaamacad waa ingiriisu laakiin af soomaali inay bartaan waa khasab haddii kale kama shaqayn karayaan oo qalad badan bay gelayaan kolka labada asaas ee loo ambuugan u qoray waxay ahayd dadweynihii inuu ogaado dosajka iyo cudurrada ka tallaal kale kaan tallaal lahayn daweynka xooluhu wada qaadan karayan kuwa qaarqaar kale qaadan karayaan kuwanina inay fahmaan cudurrada af soomaaliga waxa lagu yidhaaho way dactor marka ay leeyihiin dadkeennu ay sheegayaan ay cudurka sheegayaan waxaa ku odhanayaa sambab marka xoolaha habaarayaan sambab ku dil bay dhaa bal ereyga iyo cudurka ay soomaalidu sambabka u taqaan waxaan jeclaan lahaa inaynu wax ka yarifino horta cudurka sambabku soomaalidu aada bay u taqaanaa sambab wax haddaad maqasho cudur wax lagu habaarayo waa cudur halisa sambab ku dil waad maqli kud ku dilna waad maqli kolkaa cudurkan sambabku horta wuxuu dhaa riyaha iyo lo-da idaha iyo geela kuma dhacayo fardaha cudurku waa nooc bakteriya ka mido mycoplasma la yidhaaha afka ajnabiga sambabaduu ku dhacaa sambabadan calaamo badan buu yeelaa dadka soomaalidu way tallaali jireen kion tallaali jirin ayay tallaali jireen maxay samayn jireen neefkood u dhintay maqlan ree hebel sambab baa ka galay way tegayeen sambabkay soo qaadi jireen deedna intay wax cididaa le gooyaan iyo neefka dhegta hoosteeda intay saa u jaxaan hariga hoos gelinayeen kadibna dab yar bay ku wareejinayeen neefka waxaa ku dhacaya calaamaadkii cudurka simbitum calaamaadkii waa soo baxaya kadibna wuu bogsan jiray badi way bogsan jireen kaasi wuxuu socday ilaa iyo taqriiban talaalka naftiisa kan hadda waa irbad kan lakeen waa biyo laakiin kaa shaqaynaya hilibka ahaa ee la saarayay boqolaal sano waxaanu soo gaadhay 1998 yuu soo gaadhay kolkii kan la sameeyey ka biyaha la sameeyey ee hadda la isticmaalo sababtahayna kuwii u horreysay waxaa jiray lo ari aan ka qaaday dagaalada magaalada cerar la yidhaaho buka sambab u dhammaanaya anigoo tallaalaya cudur kale iyaan arkay ari dhammaanaya arigii baan deedna neef ka gaday bukay kiibaa niman aan la shaqaynayo oo federaalka ayaani waar arigan wax ka dhammaanayo dhakhtar ahaa aan geyno arigan bahalkii laboratorigii defresid aan geyno waxay yidhaha neefkana aduu gad deedna baabuurkana shidaalka dhanna annaga kaa bixin dhanna annaga adigaas ka bixin sidii baan ku qaado cudurkii waan soo caddeeyey kadib baa cudur iyo tallaalka la sameeyey kolkaan ka caddaynayn shaybaaraan u cadday defrasiid baad la tagtay shaybaarkii waa soo baaray neefkii nool baan qaaday waan geeyey deedna waan qallay waa la baaray anagu qalba lagu baaray maan eenahay kolkaas kolkii la baaray waa saan yidhi nooga baaray cudurkaasaa dila aan nidhi iyuu soo baxay waxaa soo sambabkiga soo baxay kadib kolkaasaa la sameeyey tallaalka ka hor ma jirin waa 1997 weeye waayahay haddii aan ku xasuusiyeen dib u yar noqono xoolo cudurradan hadiy jeer ilaahdo cudurrada xuduudaha isaga gudba ee hadiy jeer xoolaha ku dhaca maxay yihiin horta cudurradaasi way badan yihiin cudurradu waxay u kala baxaan asalkooga a iyo b iyo c bay u kala baxaan cudurrada eega gala xuruufta eega gala ayaa la yidhaha cuduudahay ka dubaan transport disease bay yidhahaan oo cross border disease bay yidhahaan cudurradaasi way jiraan way badan yihiin aakhirkan ku ururiye si loo fahmo cuduradu noocyo badan bay leeyihiin oo kala duduwan bakteriyay leeyihiin virus bay leeyihiin dhulkeenna way ka buuxaan caalamiya waa la yaqaana waa cudurada la iska ilaaliyo ee la ogolayn inay waddan kale usoo galo waddankaa mooyaane cudurada masalan yurub oo kale cuduradaha hadii la helo waa la dilaa neefka
reerkana waxa la siiya dadka xoolaha laga dilayna magdhow baa la siiya xoolahoogiiba iyo la siiya waxay u baahnaayeen cudurrada daba list ee la yiraa waa kuwan cudurrada list ee la yiraa waa 14 cudur oo nooc way badan leh ee ummadaha qaarkood way iska tirtireen مثلا 1982 waxa ka dhacay wadanka ingiriiska cudurka ee FMD oo kuwan ka mid ah FMD waa cudurka cabeebka aan idhaahno kolku ka dhacay meel jasiirada buu ka dhacay jasiiradii hadaba badda dhexdeeda ahayd kolka jasiirad kale u jirtay 80 kilometer oo badda u dhaxaysay cudurkii kolku dhacay waa la go'doomiyey meeshii wax ka baxaya iyo wax soo galaya midna ma jirin waa la xidhayaa waxa se dhacday in dabaysha ba qaatay afar cisho kadib cudurkii dabaysha intuu raacay iyo tagnay jasiiradii kale ee iyaduna ka go'nay tii laga ilaalinayay xoolihii waa la tirtiray gebigood waa laga deynay compensation baa la sameeyey maxay kolka ujeedadeedu tahay cudurkan hadduu joogo la dhaq xoolo ima jirayso loo caana soo saaraysa ma jirayso way baabaaysa kolka waxa khasaare yar baynay inta bogto oo aan tirtirno kama se dhacdo wadamada oo dhan kama dhacdo hadda halkan waxaan ku arkayaa Newcastle disease wuu ku jiraa waa kan afar iyo toban ku jira Newcastle baa ku jira kan waxa ku jira classical swine fever baa ku jira African horse sickness baa ku jira sheep and goat pox baa ku jira kan fara badan dhulkeena ka buuxa baa ku jira blue tongue baa ku jira Rift Valley fever baa ku jira lamb skin disease baa ku jira contagious bovine polio pneumonia ku jira peste ruminant hepatitis baa ku jirta tan iyo 1970 sida aan cadeyna fiiq baan ka helay way sheekada fiiq waan in badanna waan xiseynayay waqtigaana waan sheekadaasi aad baan u xiseynayay waqti lagu wareeray oo waqtigii xukuumadii aan u maleynay waqtigii ciid ahayd oo madaxweynka ka ahaa Allahu naxariisimeed ayuu baahay aad baa lagu wareer bal arrin badan ba halka kaga qabsatay bal waxaan jeclaan lahaa inaynu markaa fiiq ku noqono arrinta runtii cudurkani cudur cusub buu ahaa cudurka la yidhaa BBR la yidhaa Soomaalidu kalid cun ay tiraa ama sunsun ay tiraa sunsunna waa la yidhaa oo maariga dareero ma soo noqon wiyi kalid cunana wuu jiraayo dee neefka kolku cudurkaas ku dhaco lama cuno wuu dhamaaday wuu fuuq baxaa deenuu dhinta wax la cuno ma laha waxa dhacday hadaba 1976 in cudurkaas ka dilaacay gobolka Fiiq wuxuu uga soo gudbay dhinaca oromadu ka soo gudbay salaxaad buu soo maray deedna meeshan fiiq xamar uu soo maray fiiq buu yimid saasuu u soo baxay kolkuu jooga haddaba xamaro ayaan tagnay waxaan aragnay xoolihii oo dhammaanaya gaar ahaan arigii dadweynihii kolkan weydiinay cudurkan hore ma u aragtay weligii maan aragay nama soo marin waa kow kolka waxaan haddaba ka gadnay meesha fiiq weyn la yidhaa 15 kilomitr u jirta magaaladan ee fiiq galbeed ka xigta ceelalka fiiq weyn la yidhaahaan ayaan saddex neef oo ari oo buki ka soo gadnay wadariye ahaayeen arigii kolkan soo gadnay ayaan deednay xeradii serbiya waxaan keenay fiiq ku taalay mid baa dhintay kiiban habeenkii qalo waan baadhnay bacteriology ahaan baan u baadhnay aroortiina cadisa waanu ku waxnay waxaan soconnaba aaduu maalin waxay ahayd jumca ay ahayd sabti bay noqotay fasxa bay noqotay anigu maalin khamiisa baan waxaan sabtidii baan tagnay shay baadhadii way xidhan yihiin labadii neefna waa sakaraad oo naftaa ka baxaysa xaaladda kolkay sidaa marayso iyaa maxaan sameynay ayaan u tagnay nin dhakhtar ahaayo faransiis ahaa oo meesha jooga ayaan gurigiisa uga tagay xoolihii anigoo wada arigoo sakaraad waxaan arigana u dhammaanayaa meeshaana maan ka keenay cudurkaana weeyaan waa in la qalo hadda la baadhi si aan u dhimanin waan israacnay deedna shaybaadhkii baan tagnay yuu furay deedna waa la qalay kadib waan baan waxaan ka helay anagu maxaan kolkaa leenay cudurka BBR ayraa buu qabaa arigan oon warqad ofishaala u wadnaa waa la baadhi sidiiba laga helay kolkaan soo noqonay waa cudurkii wuxuu noqday cudurkii west galbeedka africa ku dhici jiray ee qaaradan loo ogeyn iyo noqday kolka 45 maalmood kadib virologian waan helay iyana hadda bal adkaysiga xoolahan helo inay talaalmeen iyo in kale lixda neef baan ka qaaday xamar iyo fiiq iyo dhiigoodii qaaday haddana waan geeyey markaan hadda halkaa ku maqnaa in soo baarayay immunology ahaan imi soo baarayay iyo waxa yimid qolo talaal wada cudurkuna talaal ma laha in wax lagu talaaliyo talaalkii sambabka lagu talaaliyay kolka halkii yimaadeen waxaan isku ku kulanay inaad aragtay meel fiiq kolka laga soo baxay meel yar laaga lagu soo dhaadhaa laagtan iskaga hornimo kolka ii yimaadeen baan war maxaa doonaysaa waxaad u socotaa talaal baan cudurka BBR la yidhaa ee lagu sheegay halkan ayaan talaalina
كاسان كور عذر كاسات التلال هلكن دي كم بعنة واحد كبي لو دان التلال ربتان ودعلي نيسان كبي لو بابلي يو دك حمدو يسكحده عذر كيو فدي هلكن كوجوجي لكن حقا وحيد انتين وود انت وحيد بوكسيدين وتلال يو ادينا ما بعنة وتلال كم بابد بابي نيسان يوم أيوة وساس أنا جن السوفر ده أمريكا سان ودنا ويا هذا السعودة بعدين ويجت تجين وحيد تجين دكتور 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 كي دكتور دكسي لقوا معاه بجيل الله نحرسان الله نحرس دكتور محوا هاي دكتور بوهار دكتور بوهارين هذا قيمة بدن بوه الله نحرس هذا قيمة بدن دكتور كي يتجين حسين دكتور ديسي دكتور عبدي دكتور ديكسي وهذا كم قاعد يرى يوم تجين يسنو ديدي حوله ويتلاليه بيقولي حوله واحد انتهى واحد انتهى وحي بقصيدين هذا تلاله ما بعد ويسون قد إنه دعوة بيكين كل الك واحد يقولي ما دين تلا ودي جوجي سحجين كي عيد داهري يو يا الله نحرسته مهدي أيو أنا ونقول كه واحد من كل مكانها يا تلالك واحد نمر يمي ليجي بن قاضي واحد صوب باري حوله يتلاني يكل عدين تودي كل كان تجيب تلال كي ودين بعدنا يلا أركين حوله تلاني تلال كي وقف عناين قبان وين أوب بعدنا تبوكل تورقتي أوفيشال كابان كان هي جنود ياري محكمة ديسبلينة ورقتي وتعالوا تلاليين هو كان تلاش ويا دكتور وعشان لا يابلا وحنا شعلنا لها دكتور هنا إنه كسر يرنقون نو نواركتي بوجيني hadda waxaynu taataabanay cudurada si gudbin oo taataabanay ee daweyntoodi iyo sida isugu gudbin karaan ee bal hadda aynay iyagana aynu eegno oo xitaa beejajka qaar kood ee ma aragtay aan ka fiirsan karno oo aan kamaradda ku qabsan karno runti waxa weeyii halkan waxa in hawl yar suwar waa cudurada cross border disease ka xuduudaha ka gudba ayay ka mid yihiin waa cudurka furuq la yiraahdo afka imsan lagu yira box la yira calaamadaha cudurka lagu arko sidaa waad aragtaan xaaladani siday tahay oo nirka dhintay waad arkaysaan ku wad kalena waad arkaysaan cudurkan inta badan nirka indhaha iyo hadduu kaga dhaco taa kale ifka hadduu indhabeelo nolol ma laha way badan yihiin inta indhabeesha cudurkan buugan kolkii la qorayay uu ka horeeyay talaalka buuga talaalka dhawaan ba la sameeyay talaalka boxka waa dhawaan baa la sameeyay laakiin buugu ka horeeyay kolkii la sheego deesada loo baaray nooc lagu baaray kay un weeyaan kolka cudurkan uu baahsan yahay wuxuu leeyahay geel iyo looba intaba ku dhaca iyagoo kala duwan cudurkan hadaan sii raano waxaad arkay nirga oo gebigood wada indhala way indhalay indhuu kaga dhacay waanu tagay ninkan nirgahan lahaa war tarkaas wax ugu dhiga way ka birsadaan maxaa de way indhabeelan maxaad sameyn kartaa in la indhana loo qali maayo si loo qalana ma garanayo kolka wuxuu dhigay intay nool yihiin hashu waa kugu godlataan leh hal kale meeshii ma jiro oo waxan qaban karaya ma jiree bal de intay guri lahayd hasi joogaan waa waxyaabo jiro xaqaaiq weeyaan oo ku jira weeyaan cudurka hadda talaal buu leeyahay waana la talaali karaa waana daweynaa waa cudurka keliya ee talaal loo sameeyey ee geela geelu talaalka lama leh talaalka geela loo isticmaalaa waa kii lo'da laakiin kani geela loo sameeyey waa ka keliya geela loo sameeyey kaana juhuud badan oo dagaal badan iyo lagu sameeyey kolka cudurkani uu joogaa ka baxa ma bacteria mise waa virus waa virus waa cudurada ee disis ee leh kor xuduudaha ka gudba cudurada weeyaan waa kuwan ku jira list eeg waa list ee wey disis weeyaan lama waa hargu baabiya hadda hargana uu dilaya waxa kale oo jira oo geela jira oo isna halisa oon dawo ma lahayn ilaa hadda wax dawo uu leeyahay ma leh waa cudurka la yidhaaha kamil posterior paralysis cudurka ruquuska la yidhaaha ama dhul abaahiga la yidhaa ruquusna waa la yidhaa dhul abaahina waa la yidhaa qararka dambaa baktiya waa cudur inta badan ku dhaca awrta awrtuu ku dhacaa cudurka waxaa loo maleya inuu fayras yahay laakiin ilaa hadda lama cadayn muddo dheerna waa la ogyahay inuu jiray waa cuduradan waxba laga qabanin waddankana ka jira ma badnoo neefneef buu u dilaa
لكن كعيتان ماله ودمنا يعني نيفو كدعه ودنت كل كا وحي يراهان رقوس بي يراهان سورة عذر هذا فيروس ما يصدق كل شيء كان وعذر هذا فيروس واكن عذر كان سوى حد دواء ما له إله هذا دبر جبي هذا دبر جبي رقصه واكنه قرر هذا دم كان وحنا رقصها كان وحنا كسر صورة دواء وحنا كقاضي باشي تولي قيلة دكتي ذا هكذا كسر كبنك inta badan xoolaha geela banka joogu ku dhaca iyo cudurkaas ku dhaca kulka tii lug guuleed agteeda ahayn meesha bankaas daawo male dadka ee ma jira cuduro ee dadka iyo xoolaha isugu gudbin kara oo inta xoolaha ku dhacan dadkana u gudbi kara haa waa buux haya waxa kamid ah oo ugu daran cudurkan horta rabiska la yiraa xayawaanka waala dad iyo xoolaha ku dhaca وأنا كوك قد بكرة أنت بدن قنية أبو كوك قد به لكن هذا قنية أون ما هي أرنو كوك قد به أو مثلاً واحد على ودن كان كولومبيا إلى لاتين أمريكا هرتا إنك عدل كان واحد قد بيا أنت بدن حيوان وارن بقى قد بيا أما أيها هذا أما تعوى هذا أما ورابا هذا وي قد بيا بحال بقى قد بيا لكن سهدو كل كان نف قنينه نف نفسي سو قد بيني أنا هنا وسرعة عدل أنت بوسرعة ولكن مرحلة هو أن أنا عذر يعني مو قنين على مدى كل هذه الصوب حان ده كي ويكبقى يعني لكن عذر كل سوق بكرة أنت أنا على مدى الصوب حين نيف في السوق قبي عذر كان هذو صوب واحد دوا من الواب بقول كي بقول ولي ما ينيف تد يحول وكر قد به عذر كان كد كلا يرى كاسي وافيرس هذا كهر وحول قد به وافيرس كان دم به كد كد وبكتيريا waa bakteriya isagana hilibka gudbiya process qofku mesela ku neef qalo ee hadaanu iska ilaalin ama hilibki dhacaankii indhaha ka soo galo uu qaadaya waa cudurada wuxuuna waxaanu ka mid yahay cudurada ciidamada loo diyaari ee lagu la yiraahdo biological warfare iyo kamid yahay qayb ka mid ah isaga istreenale kolka waa cudur halisa dulkeena uu ku badan yahay laakiin dadkeenu waa dad iska baqtiyana soo ma kala fursanay fi garanayaan iyo ku qalanayaan cunaya kan waxaan goob joog ka ahaa meel tuulad qabri bay xadhin aan ka xigtay iyo waxa dhacday hal baad dhimatay irmaan way garanayeen neefku inuu ku dilay deedna waxa weyn hebel hashi kale ku noolaa dhimatay tii aan qaybsana hilibka oo isaga waxu tar afar tan qof ay saxay xadhay kulka cunay haweenkii u horeeyay dadkii u horeeyay beerka cunay afar saac kadib bay soo dhaceen aroortii tuuladii wax dhaqaaqa waa la waayay kadib dadkii kala arkay xooliyoon soo dareenay dadkii oo dhaqaaqayni waa loo tagay adu kulka waa dadkii waa la kala qaadqaaday laba haween uur lahaa way dhiciyeen ilmi waa ka soo dhacay kadib meeshii baan tagnay kulkii ay waxa arkayna wixii hilbiya wixii daadiyana lalfiya wixii way daadiyana dhulka baad way wasakhayay way contaminated bay ka dhigay waan tagnay deedna waxaan soo qaadnay lafaha ay daadiyeen lafii baan ka jigjigay kani waagi seer baahid waan baarnay lafii man soo cudurkii baan ka soo saarnay inuu aha anthrax بكده كدي بنا كمان نعرفينه كل كان سو سارين أوجاني إيان هذانا هب كلا أسمه إيان تدنا جير أنا هاي سنجر وحكو باري جيرنا إيان كم بدنا جير كي بهذانا دنتاي جير كل كده هذانا ديب هو سو ساري حضور كي كل كا تي واحد نري حضور كي هذا وساس سكو عادي هاي لبرتور هان هو 100% واي سقي وياه كدي حضور كان يدوي لي هاي تلال لي هاي تلال كيسو سنة دي مربلا تلالا deewana wuu leeyahay hadii la gaaro calaamad intaan soo bixin in bogsada laga yaaba uu talaalmi karaa waa cudurada bakteeriyada weeye isagu inta badan wuxuu ku dilaa neef neef kolkola taacun ahaan buu u dilaa haddii masalan meel neef caynka cudurkaa qabay meel bakti uu ku dhaco baktiyo oo meeshaas kale biyo garan xoolo kacba way qaadayaan haddii haraggiisa neefkaasi harag dee watan saanta kale bixi jiray haragga qof ku seexdo uu ka qaadi karaa oo la magdiyey dhogortii baa duulay waa laga qaadi karaa haddii xoolaha carri wax loogu dhigana waa laga qaadaa konton sano dhulka uu ku jiraya waa cudurada halista gaboobin sboor buu isku bedela cudurada ugu xunxunaa hadda dee military baaba loo isticmaalaa cudurkan oo dayurad inta baalka la beero ee buda lagu qaadaa sa loogu yahawda lagu seeda dadka sanku ka galaa sanbadoo bes u dhimanaya oo qolada NSS way isticmaalaan badi
وبري بابا أمريكا الله دروا لمن ماذا حي بري يباتو سقط على شيء جري كل واحد عذره هو بلش الورفور بالو استماع قيب كم إذا عذر كاسي أنت راكس كلا إيران عراقنا وقتي لو جد ولا كل كلو جد ولا وهاي إسطنبول لها يجي نقول كلا كاسي هاي إسطنبول لها بس كم يجري وياه إن وسوق بجبينين تدك حول هذا قطعة إديك أنك سمارة كل دخل حفيسة ذي iyo shaqaalaha ku hawlan dhinaca caafimaadka labadoodu maxaa dareenad soo jeedin lahayd horta waxa uu horeeyay mid baan oran lahayn aan oran laha arin yar oo ka yar duwan horta dadkeenu ma xoolo dhaqataa mise wax xoolo raacato kelmadana in la isweydiiyo xoolo raacata wax weyn ayuu ilaaliyaa oo waxa laga soo saaro muqdaa shaqo kuma leh xoolo dhaqato waxa weey ninka xoolaha u dhaqanaya ee garanaya نيف ولا بنع في جسم كل رقمية يعني نوع عاسي مثلا عانو لي ونوع عانه بنا عانو دقنية نوع عاسي عانية هي اللي بيقولي وغير هوس يا درجة دي هوس نوع عاسي وهي اللي بوحوا مترى وحكلا ملا حدان حولها سالو كاسي وحلا يرا حول نقطة ليرا جينتي قلب استعمال يا وهي الراعية فرع هبل وفي عانه بنا فرع عاسي وفرع كاكو سي لكن هي اللي عانه لقيه الكرا كان وهي اللي عانه وقبنا نفس إلميس مكرسنيه horta kol kor ina la kala garto xooli weey ala asaas sidaana lagu la dhaqmo mid ka labaad waxa weey mesela kilir keenan waa laba qaybood kolka jigjiga xaga bari uga baxdo way wadadan cad kolka dhinaca uga baxdo ilaa aad socoto kolka degmooyinka mesela qabri bayaxun bari uga bax halkaa gaarsi xarshin gaarsi ilaa gaashaamo dhinaca waxa kaa xiga adhiga habka ariga loo dhaqdo isku mid maaha iyo inta kale oo dhammi waa kala laba hal dhinacaasi ariga gaar ahaan idaha wananka waa laga reebaa xilli gaar ah baa lagu sii daayay wanka xilli gaaray wada dhala xilli roobaad buu dhalaya masalan boqol laxaad haddaad leedahay ood wanku sii dayso hal wiig bay wada asoolayaan hal wiilna wada dhalayaan kolka dambe maxaa lagu aadiyaa xilliga roobka kolkaa boqolkii neef hadday dhalaan oo masalan tobanbaha dhiciyaan ama hadhintaane sagaashan kii kale waxaa laga yaabaa shan iyo afartan wan iyo konton sabeenood inay ku dhashaan naylood ku dhashaan konton kaawan waa ahmin waa bacmi lacag lagu talagala wa loo jahiyo waxay in laga gaadho natiijo riyihii hadda waxaa la gaadhay gobollada qaarkood oo xaggana in riyihiina orgida laga reebo oo xilli mucayan lagu sii daayo oy kolkaa dhashaan yasil haddaad boqol riyaad lahayd oy mar dhalaan dee waxaad caanahaad gadaysa xad dhaaf weyn riyihiin haday orgi wax dhalaanba de orgina way dhali kana wada alaashan iyo orgi waa ku dhana adu waa baamishta kaasi waa ujeeda dhaqaale kolka ka xoolo dhaqata la yiraa waa hidra hadiisa aad adu iska daba socotid oo in aan wajadna min aabana taw iska daba socotid warabu ku celisid oo nadu waxba fiirin masalan halkan ba sida uga bax idaha lagama reebo wanka jiilaalkii bay dhali way dhamaanayaan idu qiimo mana maalaan xagga waa la maalaa ida xagga lama maalo ma ba yaqaanaba inay noolyihiinba hilibun ba u arkaa kolkaa kuwana xoolo raacataa la odhan karaa kuwana xoolo dhaqataa la yidhaha xoolo dhaqata dhaqaalay ku salaysan tahay xoolo raacatana bahalkaad ka ilaalinaysaa isaga kuu nool waxba kuma dhoon horta kolka hore intaa la fahmo weeye ma xoolo dhaqataa tahay mise xoolo raacato kolkaa waxa weeye xoolo dhaqata mayna xoolo raacataa nahay dadkeena kolkaad u fiirsato kolkaad weydiiso maba jiraba wax xoolo daneynaya yacni xisaabba kuma jiro in wax loo qabto kolkaa waxaan odhan lahaa xoolo dhaqataha laga guuro xoolo dhaqataha loo guuro xoolo raacato ha laga guuro haddii kalese waxba lagama helayo oo xoolihii saasi ku dhammaanayaan lagamana maarmayo nolosha koowaad waa xoolaha waxaa keliya in diro in lacag ka hela doora laga helo ama hadda heer federaal waa xoolo wax kale oon wax ka helo inagu ma jirto kolkaa wixii keliya lagu noolaa xidimadana inaysa xaqiiqadii oo wax badan baad arkaysaa wixii loo qaban lahaa ma jiro waayahay inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan la yeeshay doctor maxamed cali oo ku takhasusay cudurada xoolaha islamarkaasina kusoo gabagabeeyey buug uu ka qoray cudurada xoolaha ku dhaca buuggaasi oo markaasi uu ugu magac daray buugga habraaca cusub ee baadhistaanka cudurada xoolaha ku dhaca iyo daaweyntooda